Wadayaro 3 kilometer ayuu 3 sanadood umadii ku jaamgareeyay. Diyaarad yaro meel halkana saaran ayuu umadii ku jaamgareeyay. Cabdullaahi Abakar wadigana waxa kula gudboon. Shaqooyinkaagii Maxamed Cali Bilaah ayey maxaad tahay Maxamed Cali Bilaah uga hadli lahayd maalin walba dawladdan hoose ku suray. سياسي عبد القني داهر اسماعيل وكترسان حزب معارض كي وطني اي وزير عبد الله ابو كركو يدين وكغابي شقدي وسارد هولها غود يا غريينتا سومالي لان واي سومدح تويدو واحد مودا ان مانديت كونفيوشن وكدح جيرو هاي اديه دولي اها اي حكومه المدحوينه مصبيح عبدي رنتي شخصيا انا نغو خان كميد هاي ددك ااد كولا يابان أجاسميها من احتوائي جمهورية الصومال وأجاسميه جود إما احتوائي جمهورية الصومال وضيروا 6 كيلومتر أيو 6 سنوات ومدي كتشام جري ديارة ديارو ميل هل كان صارن أيو مدي كتشام جري يصدوا كلا يساقوا أو حيستا شقدي وزارة دهولها جود هل كان متحف قرنك شقدا سوى حي حيد نيكن عبد الله يا بكر إما أنت اللوغة تاجلا يسوق قواهين إما أنت أودن بيسي suuqyada Soomaaliland baan gudii u sameeyay waxna caasale one single day saddexda sano ee halka madaxafka qaranku socdo Cabdullaahi Abakar oo ka hadlaya oo mandate-kiisa ku dagaalamaya lama arag Soomaalidu hore u mahmaado waxay tiri ha shumaankayga gandaye ma meeshaar bil qadag waxa weey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland haduu bixiyay lacag Maxamed Cali Bilaah mashariicaan uu ku maamulayo waxay madaxweynuhu intuu lacagta khasnida ka soo saaro dawlad madaxtooyada inuu yiraahdo taas wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyay as wasaaradda arrimaha gudaha intay qaado inay dawladdi hoose ku wareejisay hayd oo madax oo wasaaradda arrimaha gudaha iyada oo wakiil ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inay shaqadii dawladda hoose weeyaan dawladda hoose lagu supervise gareeyay hayd bulniyahu bulshada reer Soomaaliland waxaan la wadaagayaa halkii lagu arkayaa xaq u leh inuu magaalada caasimadda Hargeysa meel public park ah oo loogu talagalay meelahi ay dadku ku nasinayeen shaqadaasi inaga yaa wakiil nooga yaa xaq u leh inuu qabto dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa shaqadeedii weeyey goormay shaqadaasi noqotay shaqadii weyna Cali Bilo ku faani lahayn tu maalin walba suuqa bartinkiisa joogsado mudane madaxweyne xukuumadaadu ma taasay u taqaanaa maamul wanaag meel walba mandate confusion baa jira meel dhoweyd waxaad arkaysiin maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo iyada oo magaaladii ay haraad u baqtiyeyso garoonkii shulac rushaynaya shaqadaas ma shaqadiisiiba shaqadiisu waxa ahayd inuu caasimada dadka ku nool biyo ku filan gaarsiiyo waxa jira mas-uul kastaaba meeshii iyo mandate-kiisii kama shaqaynayo waxa arkaysaa isagoo garoonka dhinaciisa hordayo wax kale ka shaqaynaya quruxda iyo sharafta iyo qiyamka wanaagsan ee maamul wanaagu wuxuu ku jiraa inaad mudane madaxweyne mas-uul kasta shaqada aad u cugatay aad ku supervise gareyso Cabdullaahi Abakar wadigana waxa kula gudboon shaqooyinkaagii Maxamed Cali Bilaah ayey maxaad tahay Maxamed Cali Bilaah uga hadli lahayd maalin walba dawladdan hoose ku suray dhinaca kale siyaasi Cabdiqani ayaa gudiga qaadan ururinta ee suuqa waaheen u soo jeediyay inay soo bandhigaan qaadanka loogu deeqay suuqa waaheen dadkii la gaarsiiyay si dadkii qaadanka soo bixiyay u helaan kalsooni mashaqadii suuqa waaheen ka dhacday gudiga la sameeyay gudidaasi la sameeyay waa niman wadaadaa waa niman aanu ixtiraam u hayno laakiin doorkan far baa noo taagan farta noo taagan wax kale maaha waxaan u baahanahay in xisaab celin rasmiya oo cad ay wadaadada iyo xukuumadda iyo gudidii heer qaran ee madaxweynuhu sameeyay inay xisaab celin cad u hufan inay sameeyaan baan u baahanahay tusaale waxa la yiri dadkii suuqa waaheen waa laayanaydeen waa la tiro koobay waa in qob la helaa liis sugan oo la leeyahay hebel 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 bacadlu haystay lacagtii ka gubatay intaas ahayd intaas la siiyey heblaaye hebel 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 maqa meesha waxay ku haysatay booshadi lacagtii ka gubatay intaas ahayd waxaas loo helo la siiyey heblaaye hebel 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 shiid bay suuqa ku haysatay lacagtaas la siiyey saas ahayd sidoo kale wixii soo xirooday qof kasta oo suuqa soo caawiyay ama gudaha jooga ama dibadda jooga waxa loo baahan yahay in liiskii la helo qof walbaaba ama account saadka ku soo diro ama account ka deebshiil ku soo diro ama hadii banka Soomaaliland account laga sameeyo ku soo diro ama kan eenaydan Daarussalaam bank baa ku soo diray adduunyada maanta wax baa waa transparent Xamse Xayid wararka lantaafka Soomaaliga CBS TV Hargeysa.